ninka quruxda badan ee Britol uu naga ka raacay laakiin ninka fashion xulu gurigaad ku dhaxaysanaysa ninku haduuna qurux badnayn taa walaal halkan geeynaa gurigaan ku ranjiinay nin waa ka qurux badan wax qurux aan nin horta kuma doorteen anuu taa in qurux badan iyo in aan qurux badnayn bi ilaahay u sameeyay samaha labaduba way jiraan laakiin aanu ma taageersanin in qurux badan ma doonayo waa sharmad raac nin qurux badan taa hablaha imika siraan sanadkan imika jiraan way is xadeeyaan jirkoodii bedelay laakiin ilaahay dadaa way yara cadaabaya laakiin inku is qurxinaya waxaad leedahay inantaas waxay ka cararaysaa foolxumi ka cararaysaa ha su'aashan ku diina waxay tahay ragga quruxdoodu waa maxay quruxdoodu sanadkan qurux ma jirto nin qurux ii soo sheeg ii soo sheeg ninka quruxda baan waayo wax kale iska dhigaya waxa ku dhaama ninka iska miskiinka ee guriga ku joogaya ragga quruxdoodu waa maxay baa la oran karaa dee ragga quruxdiisu waxa la noqon kartaa muuqi oo kale way noqon kartaa oo raganimo dee ninku waa nin adag hadaa fashion isba taasi oo ah goob ugu diyaar ah in maan baad adeegyada kala duwan loo qabto jir qurxinta ayaa soo gaada fashion isba daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka kaftan iyo kadis oo si toos ah uga baxa CBA TV barnaamijku maanta waxa uu idinkaga imanayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaana shacabka markaas weydiin doonaa su'aalo badan oo idinka iyo anagaba maskaxdeeda markaas ka dhex guuxaya in hadaba daawadayaal aniga iyo shacabku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa markaas waxaana dhexmaray wareysigan ragga ma lagu doortaa qorax may wax quruxa nin horta kuma doorteen anuu taa wax quruxa nin kuma doorteen waayo wax quruxdu waxay qiimo leedahay ma jirto qof qurux badan oo waxaad arkaysaa haddana aanay dhaqamadiisa kala iska liitaan qof qurux badan oo maxay toolay aan wax diina ama wax dabeecad aan lahayn baad arkaysaa marka anigu haday qurux tahay nin kuma doorteen waxaan ku dooran lahaa kaliya ta diin iyo akhlaaq iyo dabeecad wanaag way su'aasha haddaan ka nimaadno ragga quruxdu waa maxay baa la odhan karaa saan hore kuugu soo sheegay waxa weeye diinta iyo dabeecadda oo intaas un de waxaan ku dooran lahaa dabeecad iyo diin labadaba saan markii horeba kuugu soo sheegay ayaan ku dooran lahaa iyo waxyaabo kale soo raacay barnaamijka kaftan iyo kadis baad qayb ka tahay ragga qurux ma lagu doortaa ragga qurux waa lagu dooran karaa sababtii ah qofan muuqis ku qancin dee maba ku geli kartid ba waa lagu dooran karaa waxyaabo badan oo dee quruxu ka kowdahay waa lagu dooran karaa deeka haddaan su'aal kale ku weydiiyo ragga quruxdeedu waa maxay baa la odhan karaa dee ragga quruxdiisu waxa la noqon kartaa muuqi oo kale way noqon kartaa oo raganimo dee ninku waa nin adag hadaa deeka waxaa jira hablo bedela midabkooda iyo miisaankooda bal hablaha sababtay saw sameynayaan maxay kula tahay dee waxay la tahay kalsooni la'aan haysa un inay tahay sidii ilaahay abuuray sidii ilaahay u abuuray kalsooni la'aan haysa un inay tahay bay la tahay sababtii ah sidii ilaahay ku abuuray ku kalsoonow in hal su'aal baan ku weydiinnaa su'aashka waxay noqonaysaa ragga ma lagu doortaa qurux ragga ma lagu doortaa aqoon qurux may waxaa loogu dooran karin qofku dee hadduu yahay qof yacni ku jecel oo kale qurux kuma dooran kartid dawa sidaas ragga quruxdeedu waxay noqonaysaa haddii lagu dhaado bal dareenkaaga bal cabir qurux anigu haddaan dareenkayga cabiro quruxdeedu waxay noqonaysaa inuu ku jeclaado yacni qof haddii isjeceshihiin wuxuu noqonayaa de qof ha jeceshoon soo maaha qofku si kastuu foolxinyay si kastuu qurux badan ana waxaan aaminsanay dee ka aniga ahaan ninka quruxda badan dee inay dumarka oo dhan kula qaybsanayaan laakiin ka fashaxna gurigaagu ku joogaya waa sidaas su'aal kalaan jecel inaan ku weydiiyo waxaa jira hablo badan oo bedela midabkooda iyo miisaanka jirkooda bal hablahaasi maxay saa u sameynayaan bay kula tahay inay waxay saa u sameynayaan in ay dee yacni iska dhaadhiciyaan inamadun dee taasina ma fiicno midabka ilaahay ku sii ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi dee midab baad leedahay midabkaaga ku kalsoono taasun baa sababi karta inay dee inamada yacni istusaanu taasun baa isleeya barnaamijka kaftan iyo kadis baad qayb ka tahay hal su'aal baan jecel inaan ku weydiiyo
رجع قروح يدوى محي وقلبي ولا سودو وحن شعين لبس سؤالات كويتيو رجع قروح ما لقوا دارتا ها ولا نينكو هادونا قروح بدنين تولا هكين قيني يا مقرقا نكورن تيني نواك هي قروح بدن ما فهمتي تتكلا لبا تولور تكل قفك قروحكم مدارنا يا تواناك يا وحو ناكسنون كأركي يقف قلبي وناكسن عيانك دورنا يا سؤال شلوات رجع قروح دو محبا لوران كرا من رجع قروح دو توا كرتي رجع يا دن مديسة قفك دو أونا دن مالحين تمال قاتوا ماله سؤال شو دميسا وحد شراء هبل بدن بدل ميسان كتير كودا أما بدي كودا الهبل عصي سبت سو سمينيا محاكلة هذه horta kulli waa degabadii aqligeed ma garanaysaa laakiin aanu midabkeygana bedelin jirkeygana ma bedelin because waxaan la isticmaalayaa kulli wax gaala soo sameeyso waa chemical ma faantay marka ma jicli hablahan waan ka dardaa kala dardaarmaya magacaaga bushra bushra waxaan ku diinay laba su'aalood su'aasha koowaad waxay koodanaysaa ragga ma lagu doortaa qorax may qalbi fiicni baa lagu doortaa marka ninka quruxda badan leh ma ogtay ninka quruxda badan ee Britol uu naga raacaya laakiin ninka fashax xun gurigaad ku dhaxaysanaysa marka ka ninka fashax xun aan gariye gardaro wataa su'aasha labaad ragga quruxda waa maxay baa loo oran karaa yaa ragga quruxda waa maxay waxa loo oran karaa tan ninka aduu qurux badnayn horta ay qof bilow xas wax fulxun buu qabaa baa loo oranay laakiin ninka aduu laakiin isku darsada qalbi fiicni iyo qurux isku darsado intaas waa iska caadi laakiin qofka bilow kaanu qof fashax xun la wataa waye su'aashta xal ugu dambeysa waxa jira hablo midabkooda iyo miisaanka jirkooda bedela bal hablaasi sababta saw sameeyaan waxaan u arkaa day qof fil aadana fool xun horta dhinac laga ma qaadanay laakiin qofka aduu muxuu hayday in qofka aduu laakiin muxuu hayday isoo sheeg uu fool xun yahay tadacid la hadlay mise laakiin qofka aduu qurux badan yahay deemaka hablaa imika siraan sanadkan imika jiraana way is cadeeyaan jirkoodi bedelay laakiin ilaahay dadaha way yara cadaabaya laakiin inuu is qurxinayo waxa loo diin taas waxay ka cararsaa fool xumi ka cararsaa ha in hablu gariye gartarba dawada marsada hayo walaadaba su'aasha go'orsan ku diina waxay tahay ragga qurux ma lagu doortaa adigu kamaradana fiirinaya ma ay walaal qurux waxa ma tarto soomaa mar walba waa la helaa ee qalbiga qofta haduu qalbi waayay yahay ayaa wanaagsan way hawlaalo bal su'aasha labaadan ku diina waxay tahay ragga quruxdoodu waa maxay quruxdoodu tee in qurux badan iyo inaan qurux badnayn bi ilaahay u sameeyso maaha labaduba way jiraan laakiin aanu ma taageersanin in qurux badan ma doonayo waa sharmad raac nin qurux badan ma fiicna nolosha la wadaagayso maxaad ku xulan lahayd tusaale ahaan kala manin faalixun manin qurux badan ama ha fool xumaado ama ha qurux badnaado ee hadduu laakiin qalbi wacan yahay ayaan xulo lahaa waayahay su'aasha ugu dambeysaan ku diinay waxay tahay waxaa jira hablo bedela midabkooda iyo miisaanka jirkooda bal hablahaasi maxay sabab sameynayaan bay kula taadiga horta waxaa la yidhi haybadi ilaahay tusiiyey aad mitaamo qaado quruxdana waad isti yeeli tartaa taas waa mid la wada aaminsan iyo imta socoto soomaaha ee laatiintuu ilaahay tusiya boqoltiiba boqolta original sanata wacan taasaan dooran laanu marka hablaha waxaad leeday dawada iska daayo ku kalsoonaada maxay tahay in sabab dhalateen haa tulamaan taliyeen inay iscadeeyaan midabtu ilaahay siiba ta qurux badan haddii hablaha laguha maanta fariin u dir oo waxaana joojidha waxaana isticmaala maxaa u dir leedba walaahi dee fariin walaaltinimo waxaan u dir lahaa inay isdaayaan waayo midabtooda wax uda qaalisan ama uda wacan marnaba lama helayo su'aashan ku diina waxay tahay ragga quruxdoodu waa maxay quruxdoodu sanadkan qurux ma jirto nin qurux ninka qurux baan waayo wax kale iska dhigaya waxaa kuu dhaama ninka iska miskiinka ee guriga kuu joogaya maan hadii loo ragga quruxdooda bal waxaa iyo waxaa dhe maxaa ku qiimeyn leh walaa nin qurux badan buu meegta ma doono quruxdoodu ragga waa inay kar isku qaadaan hadda waayo maanta ninka qurux badanna wadada ku aragto waa maxay wax kale iska dhigaya kan faashi xun hadda maanta naagta aragti waa haysanka u taagaysaayo wax kale isku agarigaysaa su'aashu dumisaanka weydiinaya waxay tahay waxaa jira dumar midabkooda iyo miisaanka jirkooda bedela bal dumarka maxaad
سببت صوت سمين يعني محاكو لطي دوار نلوشو ده نلوشو وقبر وقت تسكي قبتها قير كده يسعدي أو ت كخروح بدن مرك أركتو يعني دواي وسويب سنسة أي صوت سمين ها صوت سمين كمان ثا تم بس كده ورا سنتي مرسته أقول سام حيفن قير كده كلها تلينا يا نسكت ده يدي بمرسانس مرك هوا ثام بالنا والله هذا الورا حال ثلاثي محاسين له قرفتي إنه واحد كستني جو قاعد تقرفتي إنه نجيم هم سب الله وتها وتهاي ده وده البرنامج كأنت أصلاً كصو حرينا ما قاعد يقول مركزي وخالد علي برنامج كنا مركزي ما أنت واحد أو ستة أو سبعة كجيم من أي مجال ده هرجيس عاصمة الصومالي لأن ستة أو سبعة مركزي واحد قط دعوة نصا مقبلها عالمي جاه CBA TV واو أسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها